caasimada Indonesia ee Jakarta ayaa ah magaalo la doonayo in laga raro caasimada. Dowladda ayaa go'aansatay in la bilaabo mashruuc geesinimo leh oo lagu dhisayo caasimad cusub oo meel eber ah laga soo bilaabo, taa oo laga dhisayo Kenya dhexdeeda. Qorshahani hamiga sare ah ayaa lagu talagalay inuu noqdo dhaxalgalka ugu weyn madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalkaasi. Markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay 2019, dhismaha magaaladani cusub ayaa la qorsheeyay in la bilaabo bartamihii sanadkii 2022. Waxaa dhowaan u diyaar garoobi doonaa in aan soo dhaweyno dadkii ugu horreeyay ee degi lahaa, kuwa oo imaashahooda loo qorsheeyay toddobaadyada soo socda. Caasimadani cusub waa mashruuc mustaqbalka loo abuurayo dal kasta oo fursadna uma haysto inuu caasimadiisa meel eber ah ka dhiso, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi toddobaadkii hore intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada ka dhacay magaaladani cusub. Jakarta oo caasimadu heer dalka tani iyo gumaystihii hulan qarnigii 17-aad ayaa ah mid aad u shaxmad badan, waana magaalada ugu degdega badan adduunka, sidoo kalena waa magaalada ugu wasaqda badan. 40% magaalo madaxdani ay ku nool yihiin 5 bilyan ayaa hadda ka hooseysa heerka badda. Magaaladani cusub ayaa loo asteeyey inay noqoto magaalo cagaaran oo tignoolajiyad sare leh. In ka badan 60% baaxadda waxay 2 jeer ay ka weyn tahay magaalada New York, waxaana loo qorsheeyey in ay yeelato goob cagaaran oo ka dhisan wadooyinka lagu socdo iyo jidadka baaskiilka. Laakiin hadda inta badan aaggaasi waxaa weli ku socda dhismo. Boqolaal hadaysan ahayn kumanaan shaqaale ayaa si kala joogsi lahayn ugu shaqaynaya, kuwa oo dadaal ugu jira in ay horumar ka sameeyaan dhismayaashan, halka baabuurta xamuulka iyo cagaf-cagaftuna ay agabyo kala duwan qaadayaan. Mashruucan ayaa dhowaan waxaa loo qorsheeyey 5 waji, iyadoo wejigii koowaad oo qorsho u ahaa in la soo gebagabeeyo bisha Agoosta si uu u soo beegmato maalmaha xorriyadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, taariikhahaasi ayaa dib loo dhigay ilaa iyo dhammaadka sanadka. Inkasta oo horumarku jiro, haddana shaki ayaa ku jira sii jirida mashruucani weyn ee hamiga leh. Magaaladan oo dhan waxaa ku bixisa 33 bilyan oo dollar oo lagu dhisaya, taa oo dowladdu ay ku yabooday 5% oo keliya, waxaana lala tacaalayaa sidii inta hartay ay ugu soo aruurin lahayd maalgashi gaar ah. Si loo soo jiito maalgashayaashani, madaxweynaha dalkaasi waxa uu dhowaan sameeyey dhiirigelin ay ku jiraan xuquuqda dhulka ilaa iyo 190 sano. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalkaasi ayaa mashruucan lagu dhisayaa magaaladani cusub wuxuu u soo bandhigay hogaamiyaal caalami ah, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan heshiisyo waaweyn oo la saxiixday. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.